dhawaada warka galabnimo calan sidamadii fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo sabdiya qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan dala joog raali ahaada warkayna duhurnimo ayaan waxaan ku sheegno maalin axad ahay ma ahayn ee waa maalin sabdiye kusoo dhawaada qodobba xasaasiya khayra farmaajo afar bilood igama dambeynayo waaba haddii uu nasiib leeyahay shaqana waa ku socotaa khayra uu hanjabay madaxweyne farmaajo fahd yaasin inuu la dagaalami doono islamarkaasina sida ay u rideen uu ka arsan doono khayre oo soo laba kacleeyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre oo shaqada laga ceyriyey ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaar gaar ah la qaatay qaar ka mid ah saaxiibadiisa gaarka ahi eheladiisa saaxiibadiisa uu ku lahaa beesha caalamka uu iyagana khadka telefoonka uu kula hadlay xildhibaano wasiiro si weyn u taageersan islamarkaasna siyaasad xooggan uu ku leeyahay gudaha magaalada muqdisho kulamadaasi ayaa xasan cali khayre waxa uu ku sheegay in uu bilaabay dagaal siyaasadeed oo ka dhacna madaxweyne farmaajo kulamadaasi ayaa xasan cali khayre waxa uu ku sheegay in uu bilaabay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne farmaajo iyo waxa uu ku sheegay kuwa uu ku adeegto oo uula jeedo fahad yaasin khayre ayaa sheegay in uu dhowaan u guuri doono guri cusub oo ay hadda ku socoto qalabayntiisa kadibna uu si buuxda u bilaabi doono dagaalka ka dhanka ah farmaajo iyo fahad yaasin asigoo la hadlaya saaxiibadiisa qaar ee ku dhowdhow ayaa waxa uu yidhi wallaahi ayaan ku dhaartay ninkaasi aniga ayaa idinka aqaano waa madaxweyne farmaaje waxa uuna shabahaa qof aan siyaasadba waxba ka aqoonin waxaanse idin sheegayaa in uusan iga dambayn doonin wax ka badan dhowr bilood ugu badnaan afar bilood sidaasi ayuu ku yidhi xasan cali khayre oo la hadlaya saaxiibadiisa u dhowdhow ee gaarka ahi khayre ayaa sidoo kale u sheegay saaxiibadiisa in dowladda soomaaliya ay halkan kusoo gaartay dulqaad uu u dulqaatay talaxumida aqoon darrida iyo go-aan la-aanta farmaajo waxa uu yidhi haddii aysan dulqaadkayga ahaan lahayn mar hore ayaa lagu kala tegi lahaa dowladnimada soomaaliya laakiin waxaa ku kalsoonahay in ummadda soomaaliyeed ay iyagu baran doonaan waxa ay ku sameeyeen fahad yaasin iyo farmaajo xasan cali khayre ayaa durbadiiba bilaabay dagaal qorshaysan oo ay ku jirto farsamo oo uu ku qaadayo farmaajo waxa uu si joogto ahi warar kala duwan u siiyaa beesha caalamka oo la xiriirta sirta uu ka hayo madaxweyne farmaajo taas ayaana keentay in qaar ka mid ahi xukuumadda farmaajo la doonayo in xilligaani la saaro cunaqabateyn caalamiya sida aan wararkayna shala ku sheegnay cunaqabateyn caalamiya ayaa ku socoto xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya dhanka kale xasan cali khayre ayaa u sheegay beesha uu kasoo jeedo in uu isku diyaarinayo in uu ku tartamo kursiga madaxweyne farmaajo marka la gaaro xilliga doorashooyinka xasan cali khayre ayaa ay ka go-an tahay inuu farmaajo iyo fahad yaasiin uu soo dhigo meel cidla ahi inta aanba la gaarin xilliga doorashooyinka si kastaba ha ahaatee xasan cali khayre oo farsamo aad u xoogan yaqaano isla markaasina siyaasiyiinta magaalada muqdisho kasoo horjeedo aada u kala bartay ayaa iminka waxa uu doonayaa booloshii ay xirxireen fahad yaasin iyo farmaajo inuu furfuro isla markaasina meel cidla ahi uu soo dhigo inta aanba doorashada la gaarin marka doorashada la gaarin oo isku soo sharaxo xilka madaxtinimada qaranka soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya sababta uu madaxweyne farmaajo uga reebay sabriya liiska xubnaha guddiga farsamada waa wasiirka arrimaha gudahae madaxweyne farmaajo ayaa ka reebay wasiirka arrimaha gudaha dalka liiska guddiga farsamo ee ka qaybgalaya shirka dhuusamareeb kaasi oo lagu wado in uu toddobaadka dambe ka furmo caasimada galmudug ee dhuusamareeb xog ay heshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in sababta madaxweyne farmaajo uu wasiirka arrimaha gudaha cabdi maxamed sabriya uga reebay liiskaasi ay tahay in saaxiibo dhow ay ahaayeen ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee xasan cali khayre sabriya ayaa ka mid ahaa wasiirada sida xooggan uga hor yimid riditaankii xasan cali khayre waxaana tan iyo markaasi uusan tegin dhowr kulan oo ay yeesheen golaha wasiirada xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in farmaajo uu ka cabsi qabo in loo daba maro arrimaha doorashooyinka oo ay horay iskugu fahmi waayeen xasan cali khayre taasi oo keentay in xukuumaddiisu ay meesha ka baxdo isla markaasina gebi ahaanba ra-iisul wasaare iyo asxaabtiisaba la eryo golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa dhowaan ansixiyay xubnaha guddiga farsamo ee ka tala bixinta hanaanka doorashada dalka oo ay qayb ka ahaayeen heshiiskii lagu gaaray shirkii dhuusamareeb kuwaasi oo ka kala socda dowladda federaalka maamulada dalka iyo iyo gobolka banaadir farmaajo ayaa si toosa usoo magacaabay xubnaha dowladda federaalka ee guddigaasi isagoona kusoo daray shaqsi ay saaxiibo dhow ahaan jireen axmed madoobe oo ay sanadihii u dambeeyey si weyn isku hayeen inkasta oo heshiis hordhacahi ay ku gaareen shirka dhuusamareeb madaxweyne farmaajo ayaa xilligaani u arka in aan loo dhaafin arrimaha doorashooyinka oo loo daba fadhiisto xilli la fahamsan yahay in ay filla soomaaliya ay waddo qorsho muddo kororsi ugu samaynayso madaxweyne farmaajo xaalka soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe u muuqda mid sii cakiran
taasi oo ay keentay xiisadda ka dhalatay doorashooyinkii iyo tallaabooyinkii farmaajo ee xilligani kala guurka ahi oo abuuray jahwareer siyaasadeed isla markaasina qalqal gelinaya dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu ciyaarayaa siyaasad aad u culus, isla markaasina waxa uu doonayaa in waqtiga loo kordhiyo. Shirka dhuusamo reebna ma doonayo wufuudda oo dirsanayo in ay gadaashiisa ka hadlaan ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka. Qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu dhuftay xeraha degyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee degan istaadiyo Muqdisho agtiisa. Faahfaahina ku saabsan qarxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 12 Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo istaadiyo Muqdisho. Qarxa oo ahaa mid ismidaamin ahay ayaa la sheegaya in lagu dhuftay iridda xerada oo ay ku sugnaayeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxa ka dhashay, waxaana qaraxa uu ahaa mid xooggan oo gebi ahaanba magaalada Muqdisho laga maqlayay jugtiisa iyo uuridiisa laga arkayay. Inkastoo aan weli la helin tirada saxda ah ee dhimasho iyo dhaawacba, walow la arkayay tirad aad u fara badan oo ambalaasyada oo kasii baxaya soona galaya. Xerada weerarka qaraxa lagu qaaday ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybtii aan soo sheegnay ee Abriil, militariga dowladda Soomaaliya oo dhismahaasi ay degan yihiin loogu magac daray. Waxaana u xiran wadada u dhexaysa isgoyska Baar Ayaan iyo Jeneraal Daa'uud oo dhanka bidix ka marta hoteelkii isbartiibada. Xerada waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse xerada ayaa u ah taliska lagu kala bedelo oo aadna u weyn xeradaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta, waxaana halkaasi ay ka wadaan howlgallo aad u fara badan. Ciidamada ka tirsan booliiska oo ku sugan meel u dhow goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale xiray inta badan wadooyinka soo gala xarunta xisbiga. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa ismiidaamin, mana sheegin khasaaraha ka dhashay, waxaana uu tilmaamay in baaris xaqiiqo raadin ahi ay socoto. Dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo ballac ahaan ku fadhiya inta u dhexaysa wadooyinka warshadaha iyo soddonka waxay u kala xirxiran tahay qeybaha ciyaaraha, dhismaha xaruntii xisbiga iyo xeryo curyaamiinta oo ay degan yihiin militariga. Dhismaha xerada curyaamiinta oo laba qeyb ahay waxaa dhinac degan askar ka tirsan militariga dowladda, gaar ahaan guutada 12 Abriil, halka qeybta dhanka laamiga 30 xigta ay deegaan u tahay dad rayid ah oo shacab ahi. Isla qarxi ayaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab oo war ka soo saartay qarxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaasina jugtiisa laga maqlayay inta badan magaalada Muqdisho. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxii maanta ka dhacay xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guudada 27 Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo istaadiyo Muqdisho. Qaraxa uu ahaa mid ismiidaamina ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridda hore oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay, waxaana qaraxa uu ahaa mid xooggan. Inkastoo aan weli si faahfaahsan ama dhimashada iyo khasaaraha rasmiga ahi aysan ciidamada ama afhayeenka usoo shaacin, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi kadib war qoraal ahi oo ka kooban oo ka soo baxay bartooda ee internetka ah ee daabacsan Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen. Mujaahidiinta ayaa qarax ismiidaamin ahi ku beegsaday saldhigga guutada 27 Abriil ee ciidamada dowladda oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga, waxaana jira khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur gaadiid ayaa lagu yiri war si hordhac ahi oo uga soo baxay ururka Al-Shabaab websaytkooda. Ciidamada guutada 27 Abriil waxa ay xeradaani ku leeyihiin xeradii curyaamiinta oo dhismo ahaan dhanka garoonka ciyaaraha iyo xarunta xisbiga ay ka degan yihiin, waxaana u xiran wadada isku xirta isgoyska Jeneraal Daa'uud iyo Baar Ayaan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ahi, walow aan si rasmi ah loo faahfaahin. Wixii warar kusoo kordha, fadlan nala joog calansida media. Dhinaca kale, qaramada midoobay oo warbixin ka soo saartay fatahaadaha iyo daadadka Soomaaliya ay ugu badan yihiin shabeellooyinka, daadad ay sababeen roobab xilliyeedka ayaa saameeyey ku dhawaad 191,000 oo qofood oo ku nool gudaha Soomaaliya tan iyo bilihii May iyo Luulyo, taasoo oo ay ka dhalatay dhibaato bini aadinimo oo ka jirta gobollada ay dhibaatada saameeyeen, sida ay sheegeen hay-adaasi.
xafiiska qaramada midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadamnimada ayaa sheegay in dadkaasi ay barakiciyeen daadad ilaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid ah Soomaaliya, meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Roobka xooggan ee socda ayaa ka culus kuwii hore, iyagoo wata dabeylo xoog leh isla markaasina uu heerkulku hooseeyo, ayay hay-adda ku sheegeen warbixintii ugu dambeysay ee soo saareen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in meelaha dadka iyo fatahaadaha ay saameeyeen ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in heerka biyaha webiga Shabeelle oo loo kuurgalay la filayaa inay sii wadaan fatahaadaha isbuuca soo socda kadib roobkii la saadaaliyey.